بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقعي هو سلطان عبد الله محمود، مامولها معهد علوم دراسات من Institute for Political Science and Knowledge. وحرمنا إن شاء الله أنا نشرحنا عشر كودن بيئة كويك بوغا عشر كاسو كسابسا أما موضوع كسابسا قابك حساب حركة شركة دولعه إن شاء الله عشر كاسا ما انترمنا أنا ندراس دينو annagoo tagayna oo aynu markaas ta xisaabteena ku bilaabayno balance sheetka balance sheetka markaan tagno baan ogaaneyna balance sheetku sidoo yahay xaaladu marayo balance sheetkani waa ka check note self in labo boqol iyo konton amala cash book oo shan kun todoba boqol iyo shan dahab shil bangi oo lacag nagu la dheeri saliskeenu saddex iyo toban kun lix boqol laatan iyo saddex ku taagan yahay dhul aan gadanayo shan kun ahaa current liability oo lacagna ku leeyahay 830 iyo equity shirkadda sidii loo kala lahaa intaas uu maanta ku saabsan yahay casharkeena marka waxaan rabnaa insha Allah kan waan isla aragnay sidoo kale inaynu tagno company and financial profit and loss inaynu tagno marka aad rabto inaad xisaabta xidho shirkadda waa in aad kala wareejisaa akoomada lacagaha ku kala jira si xisaab xirku markuu dhacayo uu hab waafaqsan sharciga u raaco waxa akooma daily saleskeeniba wax nagaga taagan yihiin keliya daily saleskun baa lacagta ka wareejinaynaa si xisaabta aynu xirno daily saleska maanta ugu dambeeyey daily saleska waxaa la yiraahdaa waa qasnada kumeelgaarka ah oo ay shirkadu leedahay oo lagu aruuriyo daily saleska maalinta xarooday akoon kalena waa jira la yiraahdaa undeposited fund asna lacagaha lagu aruuriyo daily saleskeni waxa ku taagan 13,402 waa ka wareejinaynaa amal baan ku wareejinaynaa maadaama aan xisaabta xirayno amal waxaa noogu harab yiri account balance ama 200 baa noogu jira maadaama aynu rabno inaan xisaabta xirno waxaynu daily saleskeena maanta ugu dambeysay bisha aynu ku xireynaa 13,402 walidalika daily saleskeeni waxaa rabnaa inuu cancel gareeyo oo zero soo baxo waa ujeedaan baa u malaynayaa zero soo baxday sidaas daily saleska u dambeeyay baa ku dhacay marka insha Allah waxaynu rabnaa daily saleskeena maanta intee buu marayaa 72,408 baa la soo xariyay oo la iibiyey inta bishan la iibiyey ah sidoo kale cost of goods sold-gaasna waxa way 13,248.25 sidoo kale kharashaadka iyada sidoo kale waa qoranaysaa 300 oo electricity and expenses ah 1,500 oo viral sale-ka oo mushaarka shirkadda rent expense oo guri kredisi ah 250 repairs and maintenance oo dayactirka guriga iyo waxyaalaha la mid ah shirkadu waxay faa'iiday bishaan 11,982.25 shirkadu faa'iiday walidalika waanu cadeynaynaa qaabka shirkadu ay faa'iiday iyo waxyaalahaas oo dhan baan cadeynaynaa marka intaas waxaan rabnaa insha Allah marka xisaabta la xiriir inay halkaas 00 ay soo baxdo walidalika waxaan tagaynaa company waxaan tagaynaa make general journal si aan xisaabta u xirno daily saleska waxa kugu jiro dhan waa inaad garanaysaa waxa leenahay saleska teeba lacag nagu jiray saleska halkaas waanu dhibid kareysanayna waxa leenahay saleska waxa nagu jiray 72,408 halkan aan tagana waxa leenahay retaining waxaan u baahanahay retaining account retaining ininka la yiraahdo oo retaining ininku waa account-ka faa'iidada shirkadu ay ku dhacdo si loogu qaybiyo shaararka shirkadu ay leedahay ama dadka shirkadu ay leeyihiin saas oo kale halkana waxaan tagaynaa sidoo kale account retaining la yiraahdo furanaynaa oo halka inoo yaala isaga taaban mayno inta kale aan tagaynaa waxaan tagaynaa cost of goods sold waa intee shirkadu cost of goods sold intee bay gashay waxaa leenahay waxay gashay 13,408 baan leenahay sidoo kale shirkadu kharashaadka ay gashay waxaa kamid ah electronic expense oo muxuu yahay halkaasaa ku sheegaynaa halkan maaha waa leenahay akoonka halkan aan ku sheegaynaa intee weeye waxa weeyaan $300 sidoo kale waxay shirkad la garay viral oo shirkadda viral sellerkeedii oo wuxuu yahay asna viralka shirkadda waxa weeye 1,500 sidoo kale waxaa jiray asna rent payment jiray lacagta rent payment ahayd oo
guriga kiradiisii oo iyaduna tahay kawnkan aan gelinaynaa oo iyaduna lacag dhan ay tahay 250. sidoo kale waxaa jiray repayness and maintenance account oo dayactirka xaasil ku saabsan, isna wuxuu yahay $200. Hadda waxaan ku bixinaynaa retaining earning-ka. Isku darka intaasi maxay noo noqonaysaa? Waa inaan si calculator ahaan isugu geysanaa si aan hadda u xisaabsano. Waa inu xisaabta ku xirno. Waxaanu leenahay 13,000 248 balaas 300 balaas 1,500 balaas 250 balaas 200. Waa 15,498 weeye, halkaas aan ku qoreynaa 15,498. Akoonka shirkadda sidaas ayuu ku xiran yahay. Waxaan u malaynayaa inay isgo-een oo halka 42,978 oo isku go-een. Sidaas ayayna shirkaddu waxa weeye xisaab xirkeedu ku dhacay. Waxaan rabnaa inay kulli 000 ay soo baxdo. Haddii wuxuu ku leeyahay daaqadan iska xir akoonka retaining-ka ah, waa ujeeddaan u malaynayaa. Halkaas waxaa noo soo haray waa 00 cost of goods sold 0.25 ah. Waxaana ka raacday 20.25 of cost of sales ka 13,248.25 ahayd. Sidaas ayuu ku dhacay transaction keeni. Waxa uu meedalka hadda 0.25 ka sakeenaya. Waana celinayna hadda u baahan hadii kalena waan iska deyrinay. Inta kale waa kuwa 00 akoomadii kulli 00 soo baxday. Xisaabteena saas isku keentay. Waa ujeedaanba ila tahay saasa xisaab xirka shirkadu ku dhacaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh.